fderl ee soomaaliya korhoganaysa madaxweyne xasheek maxamuud dariiqii uu horey isagu dadka soomaaliyeed meel babliga oo fagaaraa uga sheegay golihiisa wasiiraduna hadda ayay bilaabeen in ay si cad oo babliga ay usoo istaagaan oo ay dhahaan emaaragtay wasiirnimada iyo xilka aan haya iyo wasaaradeyda qoyskaygaiyo qaraabadaydaaan ka shaqaalaysiinaya haddaba waxaa aad maaragtay u soo baxaysa hadalhayn wasiirka ganacsiga oo isagu arintaasi ka dhawaaji laakiin ummadda soomaaliyeed bal madaxweynihii ka sareeyey ee dalka ugu sarreeyey baa meel babligah lasoo taagnaa maxaa u malayn haysaa golaha wasiirada iyo dadka hooseey somaalida wxay ku maamaadaa haday cudiisu ay durduriso aaransa maaaaga ilan marka haddii madaxdii ugu sarreysay ee madaxweynuhu lomber on ka yahay ay la soo taagan yihiin anu haddaan madaxweynahay waa inay gabdhahayga iyo qoyskayga iyo maaragtay dadkaan dhalay ay dowladda ay daraf qabsadaan wasiirada maxaa u malaynhaysaa

مصاب كأن هي يكرسي عن أفضلية أن كأو يا أن كل ناس نوتشنا هي أو أحفظ ما أهن أن اه وحوا مدحينه وقل ذا هي موادية مواد قف كستاء صماريا ضم لكن اه وحلا ربع قف كمواد كمركون سن أبها حلك هاي نينا راسد يا مركون حلك لكن هذا جو أود وكفر ليه مدحينه أذاك سنة يا إنها شقوين كي حتى قليه وسير هذا عادي إنها كدر بحدي. oo waxa ay ku sameyn haysa gabadha madaxweynuhu dhalay arrimaha diblomaasiyadda ka baxsan safarada madaxweynaha y u raacayso in baratokooladii iyo safiiradii ay maarata ay ku dhexcaayayso fagaarayaasha caalamka waa wax foolxun waana wax qayamka iyo madax banaanida iyo sharafta iyo dowladnimada soomaaliya lidi ku ah haddaba waxaa adalhaynteedu ay aad maalmadan ay baraha bulshada u haysataa wasiirka ganacsiga oo su-aal laga weydia oo isagu de aan qarsanaynoo sheegay inuu wasiir maadaamu wasaaradda ka yahay in booskii bannaanaada uu qof qaraabadiisa u keenhayo waxaa marka dadka somalia is weydiinhayaan wasaaradaha soomaaliya ee dowladdu ay ka koobantaha waa dhowrbaaanwasiirad dhowryabaatankaa wasaaradood haddii wasiir kasta qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyointsoo doortayaintisoo dooratay maratcodka siisamarkan xildibaana ay daba qaylinayse waa siduu hadalkiisaudhigawasiirku intaasaa shaqaalaysiin uu dhaho ummadii soomaaliyeed ee dhallinyartahayd ee waxbaratay ee rabtay inay dowladu shaqo abuur u samayso in ay xafiisyada dwlada ay haq ka helaan yaaaaumaanida kale wasaaradaha ee soomaaliya iyo qabaailada soomaaliyeed maislegyihiin waaraaaomala qablaa soojdnmaala filiyqraabadaay kasoo jeedaan waa dad yaroo koobanmad ale eeomaleedqabiilodhan oo soomaaliyeed

انت او مقا عابد او سميي مدحوينها صومالي انت او مقا عابد سميي او حكو سليي قويس اي وليبانا قرابة كيل اح اي اي نمارا اكتي ليه ليا وان ان ابا صاحيب كي او دانا صاحيب تنما اي كارد حيسو اي ميد او قرابة اي مارا تقويس كيسا مدحوينها مارك الله في ريو اي اليه نقالها اي صومالي او نن وحا او قيستي قف قويس كيسا كدولي جاي ee eh, fila soomaaliya maaragtay eh, fadhiyana waa nidaam gebigiisuba maaragtay ka dhaqaala samaysa iyo in maragtay nin walba ay xafiiska uu joogo hantida taalla iyo hantida loo qorsheeyey iyo maragta dhaqaalaha yaalla iyo -ya shaqada taala intaba inuu isagu maragta iyo qoyskiisa yo e, inta e, qaraabadiisa wax xusid mudan maragta faamilka guud ee uu ka soo jeeda ama qabiilka kore uu ka soo jeeda waxba kama -e helay waa in yar oo qoyskiisa in adeerkii iyo maaragte waxa wey walaalkiiiy inta ku hareeraysan ee ugu dhow ee qoyskiisa ayuu wax ka siinaya cadaalad darradu marka halkaas ay gaadhsiisan tahay ummadda soomaaliyeed ayaa u maqan ayaa dawlad u ah waxaa kalo la yaab leh wasiirka caafimaadka ooa isagana su'aale la weydiinayo baan maaragtay arkaynay oo isaguna leh hayadaha ماركتي وحويان صومالي ذا مرخاتير صومالي هدي أنا وسارد عفمات كان كشق على يسيو شقويين فربضن يا مشاريع ذا أرود لي وهاي ذا اللوكلا ودلك جودي هي سا أرود لي أما صومالي أنا جيب فشل مايو في الجروب يكله وين عن هيدا ذا أتان نفتان ماركت مشاريع ده سائلة وحيان أو أنا يجود لي يجود جولي سنة يا قف كأم سن قف صومالي إن شقذا مو ناجين كرو حمق بنكرو ummadda soomaaliyeed baa yaa wax io wax ka sugaysaa wasiirkii caafimaadka arrintaasi ku doodhay haddaan soomaali wuxu dhiibo ama haayad soomaaliyeed ama dad soomaaliyeed shaqadan aan u dhiibo anigiibaa fashilmaya si aana u fashilmo in ajnebi u dhiibo waa dowlad gebigeeduba ajnebi iyo dad kale ka dambaynaysa danaha ummadda soomaaliyeedna waa dad ka horumarinaya danaha dad kale دخاتير سوماليات داد وحبرتاي داد ما عرقتاي دوني دا كسو شقيي او دلال كسما تبحي لقالو حمي ايا امد سوماليات ايه اي لادا اقو يينا او حقران هايو او ودنيا دا او دل كسوماليين اي وحو قبتان ديارو اه ايا بوح لما شاقا ريسين اي خواس كوا اللو مد ديران اي حولا وحال الرابا داد وحكورا داعي حدا فيري وحا ترتوك الوسير كعافمات لو ويد ديي وحا كمي دا ان ايه شقالها caafimaadka bilaamushaar bay yihiin kuwo ajnebiya oo wasaaradda maaragta xiriir ay wada leeyihiinna intaasoo kun oo dollar bay qaataan bal marka ma waxaa madax loo yahay ajnebi iyo haay-ado hay-adahan qaramada midoobe iyo caalamka socdaay inta badan waa dad magaca ummadda soomaaliya ku shaqaystay kolay dhahaan abaar baa ka dhimanaysa oo toban milyan oo soomaali a gaajo u dhimanaysa malaayiin dollar baa loo baahan yahay malaayiintaasi doollar baa soomaaliya loogu deeqabaad maqashaan afar iyo labaatanka saac mana jirto tuulo moogtahay ceel biyaa laga qoday malaayiinka doolar xaggay u kacaan haay-adahan iyo inta maaragtay dilaalladu ay soomaalida sheeganaysa ayaa jeebadaha ku kala shubtay magaca soomaalida wuxuu noqday magac lagu tuugsado madaxdii soomaaliyeed ee la rabay inay haay-adaha ay bannaan ka saaraan oo ay dhahaan magaca ummada soomaaliyeed kuma tuugsan kartaan haddaad magaca ummadda soomaaliyeed

ummadda soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed nidaam daliya oo dawladnimo lagu tilmaami karo meesha kama muuqato waxaa la yaab leh waxa cabdikriin guleed baa mogtaay loo magacaabay arimaha somalilan iyo somaaliya baydhabuu tego wuxu leeyahay arinta somalilan waa arin qaran si aan arin qaran uga higa marka wainan latashiy baydhabo aanaameyo addana laascaanood oo qarannimada iyo wadajirka ummadda soomaaliyeed calanki somaaudagaalamaysa ayaa waxaa laga garab siinayaa muuse biix bal adu isfiiri iska horimaadka hadii qaran somaliye la raadinayo kuwa qaranka dhimanhaya ee mdcqaranasomala darted maashegat d kasoo godisomal anaga gonigosn wnadna raadid ba lagu dilay qaran soomaaliyeed baana mgta somalilan baana qarannimadeeda baydhabo ka raadinaya bal adu caqliyadda dadka madaxda iyo dadka arimahaas oo dhan wada xilsaaran u sheegaamadda soar qarannimo soomaaliyeed iyo wadajir ummad soomaaliyeed haddii la raadinayo meeshii laga raadinaya xabada dadkii raadinay loola dhacay kuwaas ma laga hadlo ummada soomaaliye jahwareerin iyo been iyo in filin loo jilo waa waxaan macquul ahayn xaqiiqada iyo maaragtay wadada cadaalada ummadda soomaaly wadajirkeeda wada noolaanshaheeda ay ku jirto haddaan la marahaynin ummadda ciyaarta iyo riwaayadda halaga daayo msaajiyo iyo goobaha cibaadada beenta iyo brobagandada halaga daayo مصوبان كلا دجا الله ما ياب موقت مكرفون مسجد كين في يا مارين كست ماش اللعب ما هيسي مصو كبل لو دكونا لما دنا و يحفيز كيس يولي قويس كيس مركا وصلاة دا تجمعها هي وحسود دجا يا مقادرات طبعا يا لواتن ديار مادة أيام جرانك ديار ضاد مجالد مقدسه كده على كيلو أفر دولار يبات

taasaa la baadi goobaya arqaalihii dhowrtii sane ee lasoo dhaafay qoyskiisu u waayo u baadi doono dad buu maaragtay daba taagan yaha u kuleeyahay musuqmaasuqaan u haystaa arrintuna musuqmaasuq maaha waa la fahamsan yahay marka masaajidadana in beenta iyo burbugaanada laga dhaafo weeyaan le-anna looguma talagalin masaajidka waa meesha alla lagu caabuday meel been iyo burbugaandho laga sameeya ma ahan waa meel cibaade iyo maaragtay taqwo laga raadiyo oo alla looga dhowaado madaxweynehu hadduu caddu daacad ka yahay musulmaasuq inuu la dagaalamana inuu isaga naftiisa ka bilaabo wey hantida ummadda soomaaliyeed e ee ku maqan ee daaraha leh ee maaragtay lacagta leh ee mashaariicda leh ee uu maaragtay qoyskiisa midba meel uu ku xidhay kuwaas inuu marka hore soo celiyo isaguo isnadiifiyo markaasa wax laga dhagaysan karaa loona arki karaa inuu daacad ka yahay intaasa rabaanan kuso goga